karin haye quruxta ma aad mitri karin ma maqashay hadaan istiraahdo ama ma ku dabaabiya midiska dhaadhay uu ma maqasho wallahi hadaan ku sareysaa ama wa ku dabaabiya macna lagu dhawayn karo jaamacad baa taaba buug ama library baa taaba maqash wasaas kale ku wada macnihi ya assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabta qaaliga ee dunida dacaladeeda ku nool oo gurburoqeed la kiyaa hala asxaabta qaaliga soo dhawaada meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan welcome to the house tv drama actor because bid laakiin wana bona fortuna aad baan idin jecelahay asxaabta qaaliga maanta reaction baan idin wadaa heeshidan annada leefala ayaan idin wadaa alfanaan maame yaa ilaahalul caalam ayaan ka qabsanayna khaameer ku dhexarkay reaction ku dhexarki doonta waxaan ka oran doono aan israacno estina waatan falay samina oo kiyala gacal lagu laalasanayo meel buuray qaaba la tigay tabta galeer kale suu kala bixinaya kama huwa sports saaxigta blue tahay james ku anada level waa kif green day 15 tahay xidha jireen garamad blaaga waxaan u maleynaya waxa ay dishay tabta tabada loo qaadaran dan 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 aba ka cun waxaan inuu fakaxu wuxuu ka bedelay abeenata arabti raduni if ku tagtay tir gruuro mugudde tiraye ahay ah wuxuu socon doonaa labada erway gasteen laakiin sa markuu kelmadda dhana deeli gari ik aa aa muusiga laga gasteen rabi taawtara waxa kale wax soo taalayna u baxta hab galota ham filay waka waka eriyaday garaca waa kuwa u baxta hab galota ha filay falaysa minna warabi jacwatana meelahay garacaya waa meelahay idinku na fahmi doontaan gadaal ka fahmi doontaan marka anigu aan baas ka qaato tigad lacado tusku horay war maad ka tiri ya marka heesta la dhameeyo falaysa minna warabi jacwatana meelahay garacaya waa meelahay saar soo arkay heesta reekshka uga bixinaya oo meelahay suu heesa waa la wada qaadaa laakiin si waxa lagu kala baday qof walba inuu dhisan yaro gaaray khaamay inuu ku soo darsado heesa ma garatay ninkan bisteek ka daba ciyaari maayo wax kale lagu ma macaaneeyo gaastiisa kibridkiisa isaga wata mar qoro saar dhanaya waa hul arabti raduni if ku tagtay tir gluro mugdi tiraye u baxta hab galota ham filay waaw waxaan ka helay wadhisinka loo diyaariyay inuu basketballka inuu soo qaato oo sayre slow motionka kulba saawi leeyahay iyo markuu garamada cad iyo iniga iska xidhan yahay boorsada halka lagu sitay ee lagu shiday nalka guduudan falay samina halkaana waa lagu calaananayaa annatan dumar ka tirsaday wadada hawska laga saaraya shudud braal taare hey tame tukusiyay jaali gutul tu awle nafta tedun tukusiyay apa wallahi astu ku raacsta isbacaasi annatan dumar bismillaahi rahmaan rahiim midla meelaha lagu duubay shuruudka la qaadanayay daroonta xaga sare maraysay meelaha buuraha ayaa anada leefale keenta ee hoosta ka baxday maskaxdii jawiga garaacayaan waxay kaas waxay ku update gareynayaan bir hore moogti 4 iyo 4 daatay mi bir hore ka yimi badreebisa anna tan dumar tan dumar tan dumar ka tirsaday aan ku taame tartati ay anna tan dumar ka tirsaday aan ku taame ya ilaahay dhallati ay soo celin doonaa erayadu waa garaacayaan anada level abwaankaasi erayadu waa garaacay laakiin waxa muhiimadu ay tahay in marka erayada la soo helo inaan la xamiisto ciyaalka hore inta la haado inaan muusigistaa to lag for isto kulfta fanaa kuna u leefay baas ka qaato ayay ka tahay heesta macaankeedu ba tan way ku dhantay taas ba waa ritro igu garaacaya xaggaas uu ka qaatay marka dib ku faasi tabada halkaas fadhiida ugu yalla taala tolo garano aad madii tudi tahamba